waxaa la isku adeegsaday hubka culus sida RPG-ga kadib dagaalkii cuslaa ee u dhaxeeyay beelaha Mareexaan iyo Cayr kaasi oo khasaare fara badan dhaliyay. Haatanna weli waxaa la dareemayaa xiisad dagaal iyo hub aruursi xoogan oo halkaasi ka soconaya iyadoo labada dhinac ay isku gurmadyo aruursanayaan. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe dheh si wararkeenu ay ku soo gaaraan. saacadihii la soo dhaafay waxaa dhacay weerar culus oo ka soo bilowday deegaanka Garasle halkaas oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda beelaha Mareexaan iyo Cayr. waxaana halkaasi ka dhacay weerar culus oo loo adeegsaday qoriga loo yaqaano RPG ama 7 qori oo loogu talagalay in markaasi looga gaashaanto gawaarida gaashaaman. waa qoriyo aysan haysan karin sida la sheegay dadka shacabka oo kaliya isla markaana la xaqiijiyay in ay yihiin kuwa ciidamada dawladdu ay wataan. waxaana inta badan la sheegay in labada dhinacba ay la kala safnaayeen sida la xaqiijiyay ciidamo markaasi dawladda ku jira oo labada dhinacba u kala safnaa. xiisada ayaa haatan la sheegayaa in ay weli ka taagan tahay gobolka Galgaduud iyadoo oo saacadihii la soo dhaafay khasaare fara badan ay ka dhasheen weeraradii iyo dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Galgaduud. inta la xaqiijiyay ku dhawaad 10 ruux oo labada dhinac ayaa geeriyooday halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen oo labada maleeshiyo ee dagaalamay kadib dagaaladii ka dhacay deegaanka Garasle. hub aruursi iyo xaalado cabsi ayaa weli ka taagan deegaanadaasi gobolka Galgaduud iyadoo oo lagu soo waramayo in labada beelood ay weli helayaan gurmadyo kala duwan isla markaana weerarkii uu haatan joogsaday balse la dareemayo guluf dagaal iyo in weli xiisadu ay ka taagan tahay halkaasi oo ku aadan labada maleeshiya beeleed ee kala taabacsan Cayr iyo sidoo kale Mareexaan. wararka ayaa sheegaya in dagaalka beeleedkan ay sidoo kale qayb ka yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhankooda qabiilada sheerkooda xiran. odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa waxa ay soo saareen baaqiyo kala duwan oo ku aadan in dagaalkan iyo colaadda la joojiyo. hase ahaatee ilaa iyo haatan wax tallaabo oo la qaaday ma jirto. maamulka Galmudug ayaa fashil dhex taagan oo ku aadan dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka taagan deegaanadiisa oo uusan wax fara u qaadin. waxaana xusid mudan in haatan si aan gabasho lahayn ay labada beeloodba isku leynayaan isla markaana xaaladdu ay tahay haatan mid aad u cakiran.